iyadoo ilmaheedi waxay cunaan usoo weyday kadibna habeenkii miir beeshay wayna xanuunsatay dadka wixii tabartooda way u sameeyaan laakiin ilaa hadeertaan xanuunkiiyaa la jiiftaa wuu la hadlay markay aragta way ku faraxday iyadoo xoogaana ka qiirootay wixii usoo sameeyey maalintii hore ilmihiina waxay ku farxeen cuntooyin iyo waxbuu usoo qaaday uu siiyey halkii ayuu gabadhii ku raali geliyey maryane maanta waxaan hayaa qiso ciwaankeedu uu yahay wax yar bixi wax badan aa heshee waxaa la yidhaahda kahor waxaa jirtay haweeney ninkeedu uu ka geeriyooday saddex caruura ayadoo haysata waddanku wuxuu iska ahaa xaalad adag maysan shaqaysan jirin ilmaheedina way yar yaraayeen waxay iskala daalaa dhacaysa caruurteedii waxeeda ilaahay siduu u quudiyaba si kastaba ha noqotee ugu dambeyntii waxay go-aansatay inay meel yare khudaarta ku iibiso samaysato meeshii ayay ka shaqaysanaysay waxeedaasay iska iibsan jirtay ilaahayna uu ka irsaaqaayey gabadhii way xanuunsatay waxaana ku dhacday inay shaqaysan weyday ay aada u jiratay maalin maalmaha kamida waxaa soo booqday nin xaafadda maxay aheeto xoogaa nin kooxooga ugu hanti fiicanoo dadkuna ay aada u qadarin jireen ninkii haddii uu u yimid xaaladoodii markuu arkay ayuu wuxuu u ballan qaaday cunto kasta ay cunayaan inay ka qaataan maqaayadiisa cuntada maqaayad aada u weyn ayuu lahaa ninka bes habeenkii markay tahay ayay bixi jirtay si xoogaa cuntada loo soo siiya gurigeeday usoo qaadaysay ilmaheeday u keenaysay muddo dheer sidaas markay ahayd bini aadamku waa iska garan kartaa ilaahay unbaa addoonkiisa kaafin kara qof waliba haduu xoogaa ku wado wax ku siiyo hadhow waxaa imaanaysa xoogaa inuu culays dareemo sax marka maalin maalmaha kamida isagoo maqaayadi jooga ayaa waxaa la yidhi gabadhii ayaa timid iyadoo cuntadii rabta markaas dadkiiba buuxa meeshii ayuu ku qayliyay ku dhahay adiga saacaddanaa cunto soo doonatay waqti la isku imaado munaasibkeeda maahan waad qaldantay haddana wax lagu siinayo ma jirto iska bax gabadhii iyadoo niyad jabsana iska soo laabatay gurigii ilmihii iskaga soo laabatay marka inta ay jidka kusii jirto iyadoo aada u qalbi xun ilmihiina aan wax u sidinta ilmihiina ay wax ka sugaayaan baa waxaa la yidhi way miir beeshay se iskula hadlaysay jidka markay jidkay ku dhacday way xanuunsatay dad muxsiniin ahaa u imaaday gabadhii waa la qaaday waxaa loo qaaday gurigeedii bes dhowr maalin adiga muddo saddex maalin ah ayay meheradii ka maqnaatay marka meeshii ninkii maalin maalmaha kamida asoo iska jiifa ayuu banaanka usoo baxay wuxuu arkay maqaayadiiyo aan socod badanba lahayn fikir intuu meel la fadhiisto wuxuu go-aansaday inuu cuntooyinkana bedelo oo cuntooyin sidii hore ka taya fiican xoogaa sameeyo lacagtiina uu qiimo dhimis ku sameeyo si macaamiisha ay usoo laabtaan asagoo sidii ku fikiraaya ayaa waxaa kusoo dhacday gabadhii ha markaa wuxuu u wacay nimankii meesha ka shaqeynaya wuxuu dhahay heblaayo goormaa idinku dambeysay maya wuxuu dhahay heblaayo xalama nii timidoo cuntooyinkii wax kamid a ma siiseen maqaad marka waxay dhaheen saddex maalinba noo meesa imaanin waani saddexda maalineysa maqaayada dad fiicanba imaaninba markiiba dareenaa galay wuu baxay gurigiiyuu tegay gabar yaroo ee dhashaa ka furtay mase guriga gebigiisa wuxuu ka kooban yahay hal qol markuu gudihii soo galay uu la hadlay iyadiyo xanuunsan oo jiifta islaan gabar dariskeeda oo iskaga arxanfalaysay oo unaxariisanaysaa la joogtay markuu weydiiyey waxay tiri habeen noocaas ahaa jirtay iyadoo ilmaheedi waxay cunaan usoo weyday kadibna habeenkii miir beeshay wayna xanuunsatay dadka wixii tabartooda way u sameeyaan laakiin ilaa hadeertaan xanuunkiiyaa la jiiftaa wuu la hadlay markay aragta way ku faraxday
iyadoo xoogaana ka qiirootay wixii uu soo sameeyey maalintii hore. Ilmihiina waxay ku farxeen cuntooyin iyo waxbuu usoo qaaday uu siiyey. Halkii ayuu gabadhii ku raali geliyey waxa uuna u ballan qaaday inuu wax waliba oo ay cunayaan masaariifta reerka iyo qoyska inuu kafaalo qaado uu bixin doono daawadeedii wixii awooddiisa oo dhan uu caawin karo u sameeyo xoogaa lacagii cuntadiina sidii uu keenay. markaa gabadhii way u dhaceysay, waxay ku tiri ilaahayna irsaaqadaada, yacni ilaahayna xoolahaaga ha kuu barakeeyo, risiq waasacana allah ku siiyo. bas ninkii isagoo faraxsan ayuu gabadhii kasoo laabtay. maqaayaddii markuu kusoo laabtayba dad ayaa buuxay meesha, qaarna waxay sugayaan inta la firaaqeynayo, kuwa wax cunaya ay baxayaan si ay u fariistaan. hooyaaba war maxaa dhacay dhaha, dadkaa maxay ahaayeen oo marka hore zaxmadda wuxuu u maleeyaba inay buuq meesha ka dhacay. nimankii dhalinyarada markuu weydiiyeen waxay dhaheen annaga dadka cunto inaa siinay noogu joogaan. marka waxay dhahay ilaa goormeesaa noqdeen, hadda muddo 2 saacadood ah waana loo buuxaa, xitaa cuntooyin aan ku maareyna ma heeno. marka wuxuu soo xasuustay 2 saac ka hor markii uu gabadha iyo ilmaheeda ka farxiyo wax u geeyay inay ahayd. markaas wuxuu ogaaday in allah subxaana watacaala haddaa addoonkiisa aada wax siisid isagana uu wax ku siiyo. marka sadaqada waa cajiib, markuu ilaahay leeyahay addoommadaydii wax isiiya waakhridullaha qardan xasana, marka la dhahayo yacni ilaahay isaga noogama baahna deyniya amaah, laakiin waxay tahay addoonkayga wax sii si aa anigana wax kuusi. marka adma aad yacni addoonka ilaahay maskiinka aada saacideysid, fuqurada aad wax siisid, hanti kastoo aada haysid, wixii aada ka bixisid kaamanaa qusmaayo uu kuu ziyaada. laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddaan $3 haysto, $1 hadda aan sadaqaysta, 2 ii hareyso. macnaheeda saas ma aha, wixii aada haysatid marka aad wax ka bixisidna ilaahay ayaa kuu barakeynaya. horta bushraay, marka aad wax bixiso bay wax kusoo galaan sida xaqiiqda ah. marka aad wax sadaqaysatana ilaahay kuma moogo uu ku siinayaa. waxaan kusoo xasuustay qiso cajiiba, habeen habeenada kamid a caalamka dabcan waxaa jiro wax la aruuriyo TV-yada. TV aan daawanayay wiil baa soo wactamay, wuxuu yidhi dad qof baa wax loo uruurinayay. markaas wuxuu yidhi waxaan haystaa $1, wuxuu yidhi waana soo dirayaa, yacni qofkan wax loo uruurinayo baa soo diray. qof dabcan oo lixaadkiisa aan dhammaystirnayn bay ahayd. cajiib bay la noqotay, yacni qofkan marka lasoo waco niman waaweyn baa soo wacayo $10,000 siinayo. $1 baan haystaa uu yidhi, oo maantana aan shaqaysta aniguna wax ma haysto yidhi, laakiin ilaah baa wax siinaya. waxay noqotay in dadka soo wacaya dib ninkii la yidhaahdo wiilkii halka $1 sadaqaystana intaas buu leeyahay, wiilkii xanuunsanaana intaas buu leeyahay, ay lacagtiisa kor u dhaafto $10,000 wiilkaas oo halka $1 sadaqaystay. marka ilaahay haddaad wax yar bixiso wax badan buu kuugu bedelaa. wiil odagaa maqaaxida lahna sadaqadu way sii kala jilcantaa, hooyo aan waxba haysanin, caruurteeda waxba u haynin. horta ilaahay wax uma weynin oo caruurtaas maalinkay dhalanayeen ilaaha kafaalo qaaday, waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen. laakiin sadaqada uu siistay way kala tahay, sadaqadu dad bay kala leedahay. hooyadaas jilcan ee haddana u duceysay dabcan wax yar bixi wax badan aada heshid waa sax. ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani. waaw, asbuurkiisu fiican saaxiibe. waad ka heshay sama? maasha allah. saaxiib maxaad ku shubatay? waxaan ku shubtay xirmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.